xarunta guddiga doorashooyinka iyo qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka cusub ayaa Khamiistii 13-ka January waxay soo saareen 4 shuruudood oo ay sheegeen in laga doonayo shakhsiyaadka isku soo sharaxaya guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka. Waxa ayna kala yihiin: 1. inuu qofka isku soo sharaxaya guddoonka cusub uu xubin ka yahay guddiga doorashada ee heer federaal; 2. in musharaxa u tartamaya jagada guddoomiyaha uu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $3,000; musharaxa u tartamaya jagada guddoomiye ku xigeenka ayaa isna laga doonayaa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $2,000, taasoo iyana lagu shubayo akoonka guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka ugu dambeeya ee 4aad ayaa ah guddoomiye ku xigeenka hadda xilka haya ayaa, haddii uu doonayo inuu isku soo sharaxo jagada guddoomiyaha, waxaa lagu xiray inuu iska soo casilo jagada guddoomiye ku xigeen. Guddiga ayaa sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen qaabka ay doorashadu u dhacayso, waxaana ay sheegeen in doorashadu ay noqon doonto cod qarsoodi ah, islamarkaana lagu codaynayo sanduuqa codbixinta oo xiran. Haddii tartamayaashu 3 musharax ka badan yihiin, waxaa la sheegay in wareegga koowaad lagu kala guuleysan doono 50+1 ee tirada guud ee guddiga doorashooyinka oo ah 25, waana nidaamka qorshe howleedka guddiga doorashooyinka ee ay ku hogaamiyaan doorashada golaha shacabka. Tusaale, musharaxii hela 13 cod iyo ka badan ayaa ku guuleysanaya tartanka. Waxaana la sheegay in doorashada guddiga doorashooyinku ay dhacayso Sabtiga 15-ka bishan aan ku guda jirno ee January. Goobta ay doorashadu ka dhacayso ayay guddigu sheegeen inay tahay tendada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.